munaasabadan hanaanka ee dhicitaan sida weyn looga soo shaqeeyay habeenkii xalay ka qabsoontay hoteelka rais ee magaalada Buurama ayaa hayde mid lagu dabaaldegay sanad guuradii 2006-aad ee ka soo wareegtay markii gumaystay Ingiriiska xornimada laga qaatay. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Awdal kan degmada Buurama, isudabayaasha kala duwan ee gobolka Awdal, haween waxgarad, aqoonyahan madax dhaqmeed, iyo sidoo kale madax sharaf kala duwan oo munaasabadaasi lagu soo marti qaaday. Intii munaasabadaasi socotay ayaa waxaa halkaasi fanaaniintii munaasabadaasi ka soo qayb galay, halkaasi ay bulshada ugu soo bandhigeen suugaan iyo sidoo kale heese kala duwan oo markaasi lagu dabaaldegayo xuska sanad guurada 2006-aad ee 26-ka Juun. joognay qofka islaanta xanuunsata ama odayga xanuunsada waxaa lageen jiray Muqdisho. Maantana gabadha ku xanuunsata Kismaayo waxaa lagu soo qaadayaa deerada Buurama la keenayaa. Intaasaa Ilaahay mahadiya inaan kol wada qaadanay hawo qaadanina inaan innagu horta taagna calan dhul lagu taago Soomaaliland baa horreeyay toga shacabka jeclaada Soomaaliland noolaato badaa cid kasta oo maxay ahayd hawshaa noolaysay oo maalintaa taagtay suusisay dadka sharaf bay mudan tahay. Waa maalin hanaan iloobin weeyaan hambali aan leenahay waxaanu nahay raggii kalgacayl iyo muxuba awgood bilaa shuruud ku soo qaaday baanu nahay qarannimadayadii oo bisil ummadda jibadeedii iyo maxabadeedii wixii ay lahayd wareejisay. Haddii maanta awguursaday inankii curadkii baa nahay Soomaalida ee calan qaadata waa maalintii wagooyi Soomaaliland laga qaatay weeye. Waa maalintii kalgacaylka Soomaalinimo inaki xeyeyey een walaalaheen xamar ugu tagnay weeye. Habeenkan habeenkiisi sanadkan maxaa ku yidhaahdaa kal horo kale waxaynu joognay halkan waxaan ka xusnay 26-kii Juun. Waxaynu Ilaahay weydiisanaynay Ilaahow sanadkaas sanadkiis nabad iyo caano nagu gaarsi. Alxamdulillaahi rabbil caalamiin nabad iyo caano nagu gaarsi. Ballanta 26-ka Juun calanka ee maanta ah arhaysan iyo gobonnimada lagu naaloonayo raggaasaa soo qaaday raggii dhalinyaree awdal bay ahaayeen raw awdal bay ahaayeen raggii halkaaka ka dhaliyay ee ka soo qaaday u dagaalamay halkaasay gobonnimadii ku dhalatay iskama dhalan. Ilaahay ka baryaynaa ixtiraaf iyo aqoonsi baan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay na siiyo. Wuuna soo urayaa sidaan u malaynayo wuu soo urayaa masasaanta iyo dabaysha socota allahna inoo taamiyeelo. Soomaaliyana waxaan leeha waar walaalahayow arrimo badan baa wadaagnaa. Waxaan nahay dad isku diina, waxaan nahay dad ay soomaalinimo ka dhaxayso. Waar waxaad leedihin ma qaadana waxa yagii unbaan qaadanay hadii la imanay. Anu waxaan ku barin lahaa dhalinyarada Soomaaliland maalinta Juun ay kow noqoto saynu may ugu dabaaldegaynay inaan ugu dabaaldegno. Waayo waxaa loo haystaa bishu kow markay ahayd Juun ay bilaabantay waxaa loo dabaaldegayay koonfur u dabaaldegaysay 26-ka Juun. Iyaguna ma lahe innaga iska leh innaga curiyada qaadanay innaga calanka qaadanay. Ilaahay waxaan ka barayaa bisha bisheeda ama habeenka habeenkiisa Soomaaliland oo la aqoonsado. Intii reer Soomaaliland waxaan leeyahay hambalyo laakiin aad baan udiis bagaadinayaa. Waxaan rajaynayaa Ilaahay sanadkaas sanadkiisa innagoo Soomaaliland oo ixtiraafsan oo nabad iyo barwaaqo leh inaynu ku gaarno insha Allah. Nimcada inayna Soomaaliland ayna in badan hayn baad moodaa. 20 sano halkaan joognaba ama 30 sano markaan joognaba inaan marmar isku khaakhaayirnaad moodaa. Iminka qolooyin bay noo yar khaakhaayirayaa annagu laakiin waxaan leenahay haddaan reer galbeedkii nahay khaakhaayirada inaga taayo alxamdulillah dhaho halkaa ka sii wada laakiin lagu dagaalami maayo. Aniga madaxweyne noqon iyo noqon maysid waxaan ku dardaarayaa Buuramana waa magaalo amni waa Soomaaliland fersitiisankii marka waxaan idiin rajaynayaa sanadkaas sanadkiisa insha Allah inaga oo ictiraaf haysana inaynu halkan isugu nimaadno. Maanta waxaan leeyahay maanta 26 sano ayaa ka soo wareegtay xornimadii Soomaaliland loogtay. Maanta Soomaaliland waxay ka horumarsan tahay iyadoo aan la aqoonsan dhammaan qowmiyadda Soomaalidu dhulka ku nooshahay. Dictator kama taliyo Soomaaliland dimuqraadiyad baa ka talisa. Horumarka ay gaadhay Soomaaliland caawimo adduunkuma jirto. Sidoo kale waxa weeye hay'adaha dastuuriga sida u shaqeeyaan meel ay u shaqeeyaan ma jirto. Wiilkii dib ula soo noqoshadii Jamhuuriyadda Soomaaliland ku barbaaray, ku kacay, ku kicitimay, ku hana qaaday maadaama nahay inaan farxadda dhalinyarada 70% ama 70%-ka muddada 30 sano in dib ula soo noqono xurriyadeena dhalinyaradeena 30 jirkaan anagu madaxa anugu horeyno ay cadaalad wax ku bartaan, ku guuleystaan,
ugu diro madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka qaranka dhammaan maamulka gobolka degmada iyo isku duwayaasha iyo shacabiga reer awdal ee caawa halkan ku xusaya sanad guurada 26-aad ee ka soo wareegtay 26-kii Juun ee dhammaantiin waxaan nileeyaa hambalyo 26-aad guurada ka soo wareegtay maalinta calanka qaadanay markaas yaan waa Xuseena waa ciid wanaagsan weeye waxa muhiim ah waxa calan loo qaaday dawladnimo loo helay waxa weeyaan waa sharaf dawladdu heybad weey waa nabadgelyo waa barwaaqo Ilaahay ka rajaynaya inuu Ilaahay inoo adkeeyo inaynu noqono kuwii ka faa'iideysta inaynu noqono kuwii aanay marda kaambanin inaynu noqono kuwii ku faraadeega isisiisan karnaa calankan buluugee 60-kii naga lumay inagu aynu luminay iyo laa ilaaha illallah maxamedur rasuulullah calanka ku hor yaalaad arkay inanta dhabanka iska qoreysa calanka Soomaali kama dul qaadanay waxaan uga dugeynaa kuwa xidhana way xidnaanayaan oo musqaala dirti bay ku xidhayeen idinkana waa idin jecel reer awdal wanaagiina jecelahay daraftiina jecelahay wada shaqeyntiina jecelahay inaynu gacmaha isqabsano arabaa inaan qiro oo sheego maalintan inay tahay maalin reer Soomaaliland leeyihiin maalin ayna la lahayn dhammaan ba Soomaalida inteeda kare waa maalin inagu sunsan inaga hadii Ilaahay dhaado wax calanka loo qaato oo maanta waddanka yaalaan ma jiro calankeenu waa ka tawxiid ku qoran yahay waa ka horumarka iyo waxa weeyaa tadawurka iyo waxa weeyaa quruxda leh aad iyo aad baa bulshada waxaan baliyeynayaa dhalinyaradana waxaan ku bogaadinayaa inaynu calankan inagu leenahay inaynu ku faano kaasi baad xor ku tahay meeshaad doonto ku qaadan kartaa ku aad la dhuumato oo TikTok iyo Facebook aad soo dhigto waxba micno ma samaynayo waa inaad qarankaaga ku faanto waa inaad qarankaaga jeclaato kaasi baan idinku bogaadinaynaa inta cashuurta aynu ummadda ka ururino aynu ku hawlgal ku qaban lahayn waxa muhiima inaynu ku qabsanno horumarkeenna wadooyinkeenna waxbarashadeenna aad baan idinku hambalyeynayaa caawa 26-ka Juun anigu habeenka 4 jir baan ahaa boologa ingiriiska aanoo yar xaafadayda agtooda waan daawan jiray si laakiin wax la kala macaashay imaan ogeyn aynu qaadano waxa ku qoran tawxiidka la ilaaha illallah waxa laga yaabaa intaad lulso inaanu iska tuuro dembi baa inoogu suman qofka calanka ay haysto ilaali baan ku leeyo tawxiidka darti uu ilaali ha noolaato Soomaalida ha noolaato Ilaahay dadkeeda burcad ha isu mariyo dalbigeeda ha isku samaado dad iyo xoolaba aad baa loo dhibaataysan yahay roobkii roob xagaab uu noqdo halkana uu helayaa halkana uu ka boodayaa Ilaahay xagaamadooba ha inooga dhigo mid barwaaqo ah ha inooga dhigo Maxamed Xasan Ismaaciil Shirbare wararka telefishanka sahan magaalada Burma ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application ka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed